ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka ayaa amar ku bixiyay in degdeg gurmad ah loo gaarsiiyo dadka ay abaartu ku saameysay gudaha dalka Soomaaliya kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna ra'iisul wasaare ku xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa kulan la qaatay wasiirada xubnaha ka ah gudiga qaran ee gurmadka abaaraha iyo xubno ka tirsan dalada ururada aan dawliga ahayn isagoo oo ka dhageystay xogihii ugu dambeeyay ee la xiriira saameynta ay abaartu ku yeelatay dalka ra'iisul wasaare ku xigeenka ayaa far in howlaha gurmadka abaaraha la dadajiyo maadaama abaartu ay ku sii fidaysay deegaano hor leh dadka ay abaartu saameynta ku yeelatay ay u baahan yihiin in gurmad lala gaaro sidoo kale ra'iisul wasaare ku xigeenka ayaa amar ku bixiyay in degdeg lala soo gaaro dadka ay saameynta ku yeelatay abaaraha ka jira gudaha dalka Soomaaliya